حسبيادة معارضة الصومالي لاني وعدية وضان وشرج رايد كوقبتين مقالادة هرقيسة اياشا قاين الديار ويهين دي بدبحة اي كغسو هرشيدان دي بودقستة دورة شدا اسلامركان اي هقامين دونان عابك دي بدبحة سماين اي ايقو حسبيادة معارضة الصومالي لاني وقبا قيعيدة ماذا بوليسكا انا الاليان شعبك اسلامركان اي نيكو اديكسن وينكو سوريدين حبادا iyagu arimahaasi ka hadlayna waxa daladoodi kamid ah isna wuxuu leeyahay doorashadeedina waan dambaysiinaya oo ka horaysa ta asxaabta tiina waan soo horaysiin haday yelimina yelimina taageerayaasha waxaan leenahay haniyo jabina waxa weeye xaqba waxaan u leedihiin waa dareen kiina muujinaysaan haddii ilaahay ilaaho nabadgelyina waa ku sameynaynaa maalintan u sameynay aniga iyo kulmay aanu sameynay mudaharaadka u dambeeyay riyaal ku sameynay beerta xurriyadda aan ku sameynay markii aanu khudbadii ka jeedinay ayaan idhi gaara wada fuushaneen ayaan idhi haddaba waxay yeelaysaan qof kastooba meeshaadu ku noqo anoo diidiya inuu mudaharaadku uu keeno disturbance iyo isdhaqa way igu xanaaqeen kulmay nin reer kulmay oo xagga dambe iga fadhiyay ayaa xudamcayn oo feer igu dhufta waan kelimada xanaq wuxuu leeyahy maxaad u joojisay halgareen suuqe ana waxaan ka hooydo qofkaso meeshaatig saasay ahaayeen iyagu dadkan xitao ina loo turo may doonin marka waxaan leenahay maanta ciidamada booliiska waxaan leenahay waa dadkeeni dadkeenu nabadgelyada ilaaliya xabadnaha ku ridina mudaaharaadkana waxaan sheegayna annagaa hogaaminayna annagoo horgelina sisiina ay horgeli jireen maxamed kaahin iyo biixi gacmaha isqabsan jireen annagoo ay horgelina waxaa qof walba oo somalilani uu ka helaya youtube-ka muuse ku baaqayo oo wada oo nala mudaharaadayay halkaanu ka shali ka mudaharaadayay markii muuse nala mudaharaadayay ee maxamed kaahinkan maanta sheegaya nala mudaharaadayay ee aanu kulmiyey oo cudahayn ee faysal kan yahay aanu kulmiye ahayn annaguna ee halkaa laga mudaharaadayay loo soo baxayay maalintaa xalaal bay ahayd miya maantana waa xaaraan miya ceeb weeye taas waxaanu leenahay maalintaa waxay ahayd un bay maantana tahay wixii aad shalay samaynayseen baa maantana la sameynaya lagu baaqaya wax kale maaha ta noocaas ah ayuunbaa maantana lagu baaqaya weliba maydaan samayn jirin inaa waraaqo u gudbisaan anagu hanaanka sharciga aanu maraynaa waanu dhowraynaa waanu ilaalinaynaa